Arnava, kama marmo marmo adiga imuraya do imurmurlo. Wei. Labada qof ay isku faraxsan waxaad ka dareemaysaa wada istaagooda iyo wada joogooda ka dareemaysaa. Dadka ka jecelaado ku deneeyay waa badan inkastoo dad aad iyo dumar ka ilaashtoon. Kubini aad maxaa kala dhexeeyaa? Maxaa niga Assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mar kale iyo muqaal cusub adduunka Ilaahay wax adiga ka yaabin aad arkaysa oo dad kale habi ay ku yihiin. Macnaha inantan anigu markaan arko waan ka naxaa. Xaqiiqatan qalbigaas ayaa wallahi iga xanuuna. Waayo waxa aan ka warhayaa maan ogahay marxaladaha ay soo martay dhamaantana ka wada dhareegsanay. Inantaas waa tuma. Bal waan idiin soo bandhigi doonaa. Sidoo kale to muqaal bartana waaliya baan idiigu hayaa labalaba loo looma labalaba loo lacdama waxaan ogeyn cawaalad deyr iyo marwadiisa cusub heestii kala kacsanayd inay aada jawiga ula saxaysay farxiya fiska ay garab taagnay cawaaladii oo guursaday meherkiisiina waynu ogeyn iyo shawgii qiimaha lahaa ee habsa la isku siinaya allah hayaay idima xasuusin karo haddaba farxiya fiska ayadana markeedii waxa garab istaagay cawaalad deyr iyaha bilowdiisa cusub ayaa garab istaagay iyaguna runtii hambalyo iyo qurux iyo jinniin aada u qurux badan la soo wadaagay labalaba loo looloma labalaba loo lacdama waxa weeye midba midka kula yeeranaya haddaba labadaa qof markaan eego fiska eego dalab siciddeer eegana labadoodaba xaggaa markaan eegana xaggaana laba kale warwaa waa ha wareegta garaanti wey garanaysaa marka waxaan oran lahaa maasha allah si qurux badan bu isaguna ugu bogaadiyey bal waxaan jeclaysan lahaa inaan idiin soo yaro horeysiiyo siday u taageereen cawaaladeer iyo marwadiisa farxiya fiska bayla daawada anaa labada qof ee isku faraxsan waxaad ka dareemaysaa wada istaagooda iyo wada joogooda ka dareemaysaa habka iskugu faraxsan yihiin habka habbi iskugu yihiin maasha allah dee dumar baa rag isdhaafsanaya sooma marka kulley inay ku wanaagsanaato waan rajaynaynaa kulley gabadhii nin wanaagsan heshaana dhiggeedii dadkeeda ka muuqataa macnaha waa la gabadha nin wanaagsan qabo ay ka tilmaaman tahay dumarka kale ma garanaysaa marka waxa weeye cawaaladeyr isagana sidoo kaleto dee raga dumar baa rag isdhaafiyey baan oranayaa nagaa rag isdhaafiyey ma oranaye wuuna arki doonaa isagana qof runtii aada u qalbi wanaagsan aadna u dadnimo badan si kastay haataba taageeradda heestani waxay noqotay hees baraha bulshada qabsatay heesta marnaba kama maarmo maarmo aadiga imurayado imuqmuqdo way waayahay muraayad isku ahaada oo isku dega iyagana waxaan leenahay halkaa kalena isku muraayad ahaada iyaguna isku dega waa labalaba marka labadiinana wada joogaa leeyahay farxifiskiyoodayadana aleenahay wada jiro wada jooga hambaryada waan tiraynaa way soconaysaa haddaba wiilkani maasu soo tiriyaanidii hayaa inantaasaanu maansada u tirinaya ba haddii la dhegaysta waa cajilo dad la ooyayo oo wallahi maanso fiican bu tiriya balila daawada inkastoon ku doortoon dadka kaa jeclaadoon ku daneeyey waa badan inkastoo da'daada iyo dumarka ay ilaashtoon hablaha da'daada ah dabcan inaan ku dhaafsho kashakaaga dhisay daar inkastoo dadku idil daldalooladaad iyo dabcigaaga hoonooy daariyiga dhigayeen dubaaqayga goor qura eebahay daldalayeen hoos ugama tegin oo waxa aan lahaa dahab iyo dunyo badan ka dhiibo dadab iyo aroskala hadalkaada intu xuga jeedaa waa ku jeclaa qalbigeygan ku siiyey waayahay waa iska dareemaynaa marka dahab iyo diinaar iyo wax kastaanoo isle ka bixi ayaad hadalkiigii waanadeedii diidayo mar labax baad noqotay marka meenantaasaa qaldan waa ninka diiday si nidaamka iyo qorshaha wada socdeen ba marka horeba qaldanaa oo fishilu ahaa inantaas waxaan aaminsanahay la leeyahay kuwayn xafsa inaad tahay inan wanaagsan aadna u naxariis badan laakiin inantaa waxaan filayaa inaanay helin weli kii u qalmiyey inta rag ee soo maray uu kani ka mid yahay aan idiin wado mid kale ka mid ahaa mid hore ka mid ahaa mid kale ka sii mid ahaa intaas shan lix nin gaadhaya waxa weeye intaaba inata ama gabadhu markay nin kala tagaan ninkii kala tegayna guursado
كبدو ويسا صوت دستايا يو نيني قورسيتي ني وناكسان هشي اي نيدو كا وضا يستي رياديسا تاس اويدا يو نيكي ريادي نيسا ايا بحالة بدانو دانا يستياري ايو دحراعي ايو كدو ليا شرفتي دي ميوديو كو خلاك عسان ايا تيك توك كو خلاك عسان ايا وحابا نو عاس هادو نو حيراتانون marka saatriya nadiiday waxaan anaguna ka digorognayo ilaa da saasan daandaan sigaran ma aqaano oo adada dhaaga sidna dhow marayaa iska tagaan qof laga tago laga dhaqaaqo qalbiga bilaadanku maaha waana inan inantuna kullay guursaba isleeda waxay arkaysaa wadaadkii ay kala tageen oo gabadh qaba oo dhisan oo maalin walba romantic sameynaya ayaduna maalin walba isleeda meel ka soo tooso romantic samee garanaysaa get dibay u dhaxraaciye marka ayna tahay u dhaxraacinina hadii qabiil sharaf leeyahay oo qabiiladu wax tarayso inanta inta nin ay tirinaya aday lix yihiin laba mooy afarta kale oo isku reer baa laga yaaba haday isku reer mooy marka inanta qalbigeedana hal la ilaaliyo digashada iyo foolxumadana ha laga daayo mid labaadna dumarkayga cadow isku ahay dumarka cadow isku yiin aad ku dareemaysa bal ila daawada su'aalada inanta si weydiinayso inanta I'm not going to be able to do this. dadka tiktok ka ciyaaraya inta wax quman oo wanaagsan sameeya ama isweydiyo way yartay inta wax badan isweydiinaysa waxaan macna lahayn oo fool xun oo dadnimada iyo shakhsiyaadka luminaya inantana way soo haaday inaan awoogtahay inaan qabin ay leedahay maxaa idigala dhexeeya dumarku marka lagu leeyahay cadow way isku yihiin tana ka mid a waxay rabtaa inuu rifo waxay rabtaa inuu maago waxay rabtaa in halkaa qaraaxa yar ka aragto waxaa kaga ka rabtaa inanta layira yar camaan jureeyo intaasay rabtaa haye may adiga day laba su'aalood wax ka kala dhigin eegday adiga ma jecelkaada mis jeceshiin mis qabtiin mis waas jeceshiin waxaas su'aal ba may qasab adiga waxaa dhahdaa xasukuin maxaa kala dhexeeya ama xasukuin may isqabtaan may haddaba markuu gabaygaa soo tiri yidhi maxay darajiya dahabaan doonaya inaan ku suro inaan dadka kaa calmudan cirka ku geeyaan oo balse diinna arigi dahabaan soo waday balse daadalkii gii dabuubtaydii baa diiday markuu yidhi way commentyada ugu soo qoreen axaanaad wallaahi ka yaroo niiro wanaagsa maasha allahi waa rtaax wallaahi waa nin rageed halkana muxuu ka leeyay waa arrimaha breefadka wey anigaga idila hadlaya dhagax mihi waan haasaawaa laakiin haasaawaha waa waxyaabaha mamnuuca ah aan baraha bulshada la keenay waayo qofkaad wada socotaan waa haasaawa haasaawa oo la isku garan waayo waa la kala tagaa marka haasaawa haddii lagu kala tago maxaa la oranayaa inanta inan kastoo la haasaawa daanka keeno marka kala hadna maxaa la oranayaa waa ducal wadan jiray xitaa inantii oo marwo noqotay oo nin qabooy meelaha odageeda wada maraya bal iska oranaya ama komiti la iskaga soo qoraya waa tii weeye cawl iska wadan jiray oo ka odageeda arkaw ka marar dilaacayba haddeeg marka eeg inuu yiraahdaabay yahay tan lama weydiiyeen haddii waxoodu breefad waxaan lahaa haddii haasaawadu breefad waxaan lahaa labadooda oo inanta haasaawada breefad ka dhigan lahaa tan maanta lama weydiiyeen cidina may ogaateen aniga haddaan qof maanta gimi la ciyaar qofnay ma oranayo inanta ad wada socotaan maxaa idiga dhexeeyaad haasaawa idiga dhexeeya eeg maba ogaan karaan dee baraha bulshada ma keenada sooma marka wuxuu ugu jawaabi lahaa inantaas inu eegaynaa bal laakiin inkastoo anigu aan oran lahaa arrimaha breefadka in la isweydiiyay mamnuucday inaad ka jawaabtaana ay qalad tahay bal aynu eegno may waxa kaala dhexeeya la rabaa maxiriir jeceela kaala dhexeeya mise waa isqabtaan waa kaa waa nolosheeda weeye qoftaan adduunka ugu jeclahay weeye waa nolosheeda oo qoftaan adduunka ugu jeclahay maxaa ka dambeeyey muqaalkaas maxaa ka dambeeyey muqaalka waxaa ka dambeeyey baadilaar kala qoraya xabsa aawr waxbay ka garimaa dad markabkii titaana goortu degay iisoo qora markabkaas wuu degay sababtuna wuxuu ahaa si halisa nabar baa ku dhacay
geeska ay baraf ku dhuftay biyihii baa soo galay. Maxay sababeen biyahaasi? Maxay sababeen biyahaas? Maata waxay sababeenna garanmayna looye. Ruuxa weeye mid waliba intaas ku sameeya, mid waliba saas ulaha saawaa, saas u baraabushada u keenay intaas. Hadhowna meelaha isku kala dawaram kala hadhnay, qof noocaana bay igu noqoto xun. Inanta waxaan yarayn ba haystaa, iyaduna waxba kuma qaadato. Wixii hore soo maray kuma tusaale qaadato, intii nina soo martay kuma tusaale qaadato, kuma waahantawdo. Ma garanaysaa ka dhibaatada ugu badan ragun baa iskale, ragana xalalaa. Yeah. Assalamu alaikum. Bye bye.